Al-Shabaab oo la wareegay deegaano ay baneeyeen ciidamada dowladda iyo macawisleyda. Weerar lagu qaaday saldhigga booliska qaro iyo rasaas halka laga maqlayo. Iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhawaaqay howlgal Al-Shabaab looga saaray gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaraadkaasi iyo kuwa kale oo xiiso leh ayaad warkeena ku daawan doontaan hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashada halkan. Fadlan like saar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Beejkan falow iyo laa ku riix si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale mahadsanid. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilaawnay galmudug oo ku guuleysatay dib u furidda kontroolka gaalkacyo. Maamulka gobolka mudug ee dowlad goboleedka galmudug ayaa ku guuleystay in dib loo furo kontroolada magaalada gaalkacyo kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay u xirnaa ciidamo beleed tabashooyin qabay. Gudoomiyaha gobolka mudug Axmed Bukhaari ayaa dadaal dheer u galay sidii looga qaadi lahaa ciidamo beleedka ku sugnaa kontroolka, sidoo kalena dowlad goboleedka galmudug ay u xalin lahaayeen waxyaabaha sababay in maleeshiyaadkan ka soo jeeda beel ka mid a beelaha dega galmudug ay xirteen kontroolka. Intii ay xirnaayeen kontroolada magaalada gaalkacyo ayaa waxa ay keentay caqabad ka dhalatay xirnaanshiyaha kontroolka, taasi oo ah in gebi ahaanba ay hakad galeen isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqyada ganacsiga ee isaga kala gudbi jiray gobolada dhexe iyo kuwa koonfureed ee dalka. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhawaaqay howlgal Al-Shabaab lagu xoreynayo gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo maamulka uu ciidamadii ugu badnaa isugu geeyey degmada Walloweyn ee gobolkaasi, waxaana ciidamada booqasho ugu tagay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Isxaaq Cabdi oo horboodayay mas-uuliyiinta booqashada ugu tagay ciidamada ayaa waxa uu sheegay in maamulku uu diyaargarowga dagaal ka dhan ah Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan. Wasiirka oo goob fagaaraha kula hadlay askarta ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo laga fulinayo gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in saacadaha soo aadan guluf ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilaaban doono guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, weerar lagu qaaday saldhigga booliska qarno iyo rasaas halka laga maqlayo. Wararkii naga soo gaaraya magaalada qarno ee deegaanada Puntland ayaa sheegayay in rasaas xoogan laga maqlayo magaalada qarno kadib markii maleeshiyaad beeleed hubeysan ay weerareen saldhigga booliska magaaladaasi. Wararka la helaya ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan ay diidan yihiin in xabsiga magaalada Garowe loo gudbiyo dhalinyaro ku heyba oo maxkamadda qarno ay ku xukuntay. Qaar ka mid ah dadka magaalada qarno ayaa sheegay inuu istaagay isu socodka dadka iyo gaadiidka ee wadada dheer ee laamiga ah, sidoo kalena dagaalka uu saameeyey socodka ganacsiga magaalada. Laamaha amniga iyo maamulka magaalada qarno ayaanan weli ka hadlin weerarka lagu qaaday saldhigga booliska magaalada qarno, waxaana jira khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo la wareegay deegaano ay baneeyeen ciidamada dowladda iyo macawisleyda. Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay deegaanka Muqukuri iyo Yosoman oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle kadib markii halkaasi ay isaga baxeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macawisleyda ayaa gebi ahaanba baneeyey deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab maalmo ka hor ee deegaanada Yosoman iyo Muqukuri, halkaas oo ay ka dhaceen dagaalo xoogan oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay isaga baxeen labada deegaan ay saldhigteen degmooyinka Maxaas iyo Muqukuri, degmooyinka Maxaas iyo Buleburde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana halka ay haatan ku sugan yihiin. Inkastoo warar kale ay sheegayaan in ay dib ugu soo wajahan yihiin deegaanadii ay ka baxeen ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqukuri iyo Yosoman. Gabagabadu warkeena in ka badan 120 qof oo ku dhintay isbuurasho ka dhacday dalka Indoneesiya. Ugu yaraan 129 qof ayaa ku dhintay isbuurasho ka dhacday garoonka kubadda cagta ah oo ku yaala dalka Indoneesiya. Sida ay sheegeen saraakiisha, waxa ay saraakiisha ku tilmaameen dhacdadan musiibadii ugu baaneed ee ka dhacday garoonka kubadda cagta ah ee caalamka. Isbuurashadan ayaa dhacday markii ay booliska sunta dadka ka ilmeysiisa ay ku rideen dad dhigayay dibadbaxyo markii dambe isku bedelay rabshado.
كدواد بقول إزديتن قف أي كرة وعما إزبروشدن كدي مركي كوحب كوبادا عاكتا بيرزي بايا سوبر باي أي كاد كاتي كوحب أي حفالتن كبان كرد حي أريم إفسي وزيرك أمنيجا إدالك إندونيزيا يا شيغي إنترادة دادك عيار تداوني سيأي كرو دافين أفر كون أغف ترادة سيو كبن نايد إنتو لغو تلقلي قادي دا جرونكا صاحب بدا قيميك بدا هالكا ينكسو أفميرينا وركينا وركاني جميلة يا أكرنيي تاني يا وركان كيس حيغانو لكو لنته نبدي